Assalamu alaykum dalka Ukraine iyadoo la isu diyaarinayo in loo dabaaldego Christmas 2015 ayuun bay hal mar magaalada korontada ka gooday rubuc milyan qof ayaa habeenkaas mugdi ku qaatay shirkadii korontaduna wax siyaasi way garan weyday xataa qaybteeda xiriirka ayaa joogsatay oo ay sanuucii iyo maare u waayeen haddana sanad kadib iyadoo oo aan la fahmin sababta ay markii hore u dhacday ayay mar labaad isla dhacdadii soo laabatay haddana way ka sii dartay oo maalintii dabaaldegga qaranimada ee Ukraine ayay shabakadii internetku istaagtay in badan oo ka mid ah shirkadaha Ukraine waxay waayeen qaybo aanay dhibaato weyn u arkaynin oo xogahoodii u kaydsanaa ah waxaana ka mid ahaa shirkado warbaahineed iyo shirkadaha tareenada oo ay dheer yihiin bangiyada dhakhaatiirta iyo qaar ka mid ah laamaha dowladdu shirkadda isgaarsiintuna way xayirantay waddankaasina sidii qof baaraleysa oo faali ku dhacay ayuu noqday kumaan ee kan masiibadaasi Ukraine oo keliya ee waxay wax ka gaadheen Faransiiska Jarmalka Poland, Ingiriis, Mareykan, Australia, iyo xataa shirkado waaweyn oo kuwa internationalka caalamiga aha. Masiibooyinkaas dhacayaana waxay adduunka ka galaafteen $10 billion oo dollar si loo hagaajiyo waxaas dhacaya oo dhammina ma aanay ahayn. Hakasho farsameed oo dhacday iyo wax dabiiciya midna ee gacmaha ayay dadku sameynayeen oo waa laga dambeeyey, waxaana waa baabulaa ciidan u diyaarsan oo shaqadiisuba ay intaas un tahay 10 sanana sidaas loo soo carbinayey karanaada horumarsanna leh miisaaniyad $100 billion oo dollar ka badanina ay u qorshaysan tahay taageero dhammaystiranna ka helaya caasimada Moscow iyo hoggaankeeda ciidanka sirdoonka ee dhanka teknolojiyadda ee Ruushka waxaa la dhisay waayihii Soviyeetka oo waxay ahaayeen lan sirdoonka KGB ka tirsanayd waxaana waayahaas ay xoogga saari jireen inay helaan afkaar warbaahintu ay qaadaan dhigto oo been iyo propagando ah oo lagu dilo sumcadda shakhsiyaadka iyo shirkadaha iyo dowladaha iyo cid kasta oo nidaamka hanti wadaaga iyo shuuciyaaba ka soo horjeesata markii internetku soo shaaca baxay waxay laantaasi u wareegtay dhanka dagaalka internetka markaasi muhiimadahooda waaweyn ka mid noqotay tuuganimada koranteed ee internetka la isku dhacaa heer ay maanta soo gaadhay in uu Putin ka dhigto hubkiisa aasaasiga ee dhan walba uu ku duqeeyo markii hore waxa uu ciidankaas tahsoon ee Putin xoogga saari jiray inuu xogahooda dhaco oo masaxo ama uu khalkhal ku rido oo uu dhibo mucaaradkiisa amaba inuu xiro uu shaqo joojin ku sameeyo wixii ay ciidankiisaas gacantoodu gaari kartaba kadibna waxay u tallaabeen inay teknoloji ahaan ula dagaalamaan dalalkii ay Soviyeetka isku ahaayeen Putin ee mucaaradada u hayay iyagoo ka bilaabay Estonia kadibna ku xisiiyey Kirgisistan, Kazakhstan, Lithuania, Georgia iyo Ukraine oo uu ciidankaasi xoogga ugu weyn saaray Ukraine ayaa hadalkii sida rasmiga ah ee ciidankaas tahsooni xoogga u saareen ee ay awooddooda ku soo bandhigeen Moscow ciidankaas uma aanay dhisin in ay u adeegsato xilliyo xadidan ee waxay u sameysay si ay goor wal iyo goob walba si walba uga adeegsato markay saaxadda soo galeen waxay ahaayeen un burcad wax burburinaysa oo aan istaraatiijiyad iyo qorshe sugan ku soconayn balse gadaal ayay ka noqdeen duulaamadoodu kuwa habaysan oo si idibilan u socda waxa Ruushku mideeyey awoodihiisa ciidan, sirdoon, dhaqaale, teknolojiyadeed iyo diblomaasiyadeed si uu xoogganaan iyo awood dheeri ah ugu helo cadowgiisa marka ay gurada istaraan sanadkii 2014 ayay ciidankaasi u dhaceen shirkadda Microsoft nidaamkeeda Windows waxaana ay jabsadeen oo ay basaaseen lama raacsan NATO iyo dowlado kale oo badan haddana waxay u dhaceen kombiyuutarada golaha baarlamaanka Jarmalka waxaana ay ugaadhsanayeen xogo la xidhiidha NATO iyo hoggaamiyeyaasha golahaas waxay sidoo kale weerareen laamo taabacsan xukuumadda Ukraine waxaana ay faragashadeen doorashooyinka Jarmalka, Faransiiska iyo Mareykanka waxay faragelintooda ku sameeyeen doorashadii Mareykanka ee Clinton iyo Trump waxaana loo aaneynayaa inay Trump iyagu xilka saareen markii uu xilka qabtay isagoo saaxiibka Ruushka iska soo qaadaya ma aanay joogsan weeraradaas iyo sidaas ayay u sii socdeen sanad kadib doorashadaasba waxay isku dayeen inay jabsadaan shirkadda korontada Mareykanka ee guud Washington way ku eedeysay oo haddana iyaga ayay shirkadooda korontada weerartay waxay bisaasida Ruushka dhex gashadeen kooxdaasi wasaaradda maaliyadda tamarta tacadaaladda iyo wasaaradda ganacsiga Mareykanka oo ay dheer yihiin wakaalado badani weerarada kooxdaasi waxay saameeyeen in ka badan 100 shirkadood oo waaweyn oo Mareykan ah waa kuwa ugu daran uguna saameynta badan weerarada sibraaniga ee korontada iyo teknolojiyadda la isku ugaadhsado ilaa hadda ma jirto cid si buuxda u garanaysa inta meelood ee ay u dhaceen inta meelood ee ay jabsadeen iyo mugga macluumaadka iyo xogaha ay kaydsadeen waa kooxdaas Toblium ee Ruushka ee sirdoonka Putin dhankaas u qaabilsanee waxay khalkhal badan horseedeen dhismaha hoose ee dalka Mareykanka iyo dalalka kale waxay beegsadeen shirkadda ugu weyn ee dhuumaha shidaalka mas'uulka ka iyo shirkadda ugu ballaadhan hilibka ee dalkaas Mareykan waxay gaarsiiyeen shirkadahaas markii ay si walba u dhibeen heer ay fidyo iyo madax furasho iska dhiibaan oo ay tooda u baqaan baadna ay bixiyaan waxa uu gaadhay xaalku heer uu Biden toos ugaga digay Putin inuu ka joojiyo ciidamadiisa ugaadhsiga burcad badeednimada ka wada dalkiisa
هدي كلو مريكن كلفتي سواح كقبن دونو إنك سو دولة روشكو أي سير رسميا مرو البوديدو إن أياق بشو إيدينها سو قدن بينتي وحا وحالكو يسو بيه شبتي إن يغانا لغولة دقال لما دقال كاس سبراني غا وحانا خد كالغاقا ساري ويبسايد كو ديوغو بلارنا دقال كاس قرار السبراني غا أيانا داعي حواغا دردر تو دينا هو سيئو داعذي لكن تاس معانيه دو ماهي نسيداس كو هكنا يان oo sirtooda ugu weyn waa in ay dahsoon yihiin oo aan la aqoonin ayna markasta ay muddo yar qarsoonaadaan soo laabtaan iyagoo dardar horle iyo xoogganaan iyo is soo biimeen la soo laabanaya si kastoo ay ciidankaasi u dhib badan yahay haddana sida waddanku ugu soo jeestay marka loo eego waxa laga yaabaa inay noqdaan talaabadii ugu dambeysay ee nidaamka Putin uu qaaday iyo gabagabadii maamuska ruushka ee wali adduunka ugu doobiyeeyo halkaas ayaa la isla maraya oo sirdoonadaas adduunku ay ka dagaalamayaan هل كاسيانا الإسلام ريامانتي ودقالك سبراني قاهي وسيسو عدا والسلام عليكم